gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin xogeyaha maamulka dawladda hoose iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maanta si wada jir u dhagax dhigay jid laamiya oo dhererkiisu noqon doono 1 km iyo 200 m kaasoo qayb ka mid ah ay mari doonto xaafadda qadiimiga ah ee Moskey magaalada Berbera halka ay qaybta kalena mari doonto agagaarka garoon Cabdalle ee cirifka bari ee magaalada Berbera waxaana halkaasii wadadaasi kaga warbixiyay xogeyaha maamulka dawladda hoose ee degmada Berbera ilaahay ba mahadle mar labaad ee sharaf weyn bay ino tahay inaga ku dul shaqeynayna qorshayaasha 2020-ka ee sidii looga bartay ee maamulka iyo xilimada golaha in golaha deegaanka ee dawladda hoose magaalada Berbera in maanta dhagax dhigno ee wadada 2200 m ah ee rooga ah oo ka in isaga u qaybsan laba xaafadood in xaafada Mosko oo runtii dib u habeyn in xoog ay ku socotay 2019-ka iyo 2020-ka iyo in xaafada wadajir ee qaybta garoon Cabdalle oo runtii iyo Barcasheeq isku in wadada isku xidha oo idana maxay tahay in dib loo dhigayo roogii oo iyadu afar haada min qaybna ka ah mashruucda 2020-ka ee sanadkanna insha Allah taala waxa weeyaan sanadkii wadooyinka ee cagaarinta iyo bilicda magaalada Berbera waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayna dadweynaha reer Berbera oo runtii horumarka aanu gobolka iyo degmada ka wadnaa garab taagan gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa sheegay maanta inay ku beegan tahay maalintii deegaanka isla markaana dhirtii ay beereen sanadihii u dambeeyay ay yihiin kuwa maanta la harsanayo isaguna sheegay in dhir beeristaasi ay sii wadi doonaan wadadan ay maanta dhagax dhigayaan ay ahmiyad gaar ah u leedahay guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Berbera isagoo si gaar ah farta ugu fiiqay xaafadda qadiimiga ah ee magaalada Moskow uu sheegay inay dub habeyn ballaaran ka wadaan dowladda hoose ee degmada Berbera بسم الله الرحمن الرحيم ابينا سينا على امور الدنيا والدين مركه الله بما الله سبحانه وتعالى مركه لباد دد كره سومالي لان وحانو ما انتو غو بشارين ان هي تahay بشو 15 ما انتي دغانكا وحانا دبالدغي دونا ان شاء الله درتي ان مغادو كو بيرناي يدو مده ير 3 ب 4 بلود درتي دينا كو تالا اي بيرنايت برسبدلكا اي ليهي ماركه دونا ان شاء الله وحكل دغ حدغي دونا qorshayaashii sanadka 2019 sida hawluhu sheegay qayb ka mid ah anagu maalin walba waxaan leenahay qorshe qorshahaas waa wax qoran weey qabuulka Ilaahay baas kale aniga wajigayga waa dadaal weey 2 km iyo 200 m oo asfal balaan ayaan dhigi doonaa Moskow waa qayb ka mid ah waxaan sare u qaadanay quruxda iyo qiimaha ay dadkan Moskow degani si ay xaafadaha noocan oo kale ay magaalada ugu bataan oo dadku ay ka koraan guriyahan isku wada hoorsanay wada sakada isku wada dhagane ay degi karaan guriyo waasaca oo qurux badan halkan waxaan ballan qaadnay inaan wadooyinka dhisno inaanu dhirayno cagaarino inaan guriyaha dar yeelno inaanu maxaan ku yaa disposaliska dhigno inaanu magaalada meel ka duuray noqoto si loogu faano mas'uuliyadayada iyo xilkana saarane waxa weeyaan inaanu bulshadayada iyo dadkayaga ka warhayno annaga ayaa ka xogaalsan annaga ayaa ka mas'uula annaga og annaga ka warhayna inta hoose inta saraba annaga isku wadeena saanay u kala koris barbar wadeena marka waxaan ku soo urinayaa uun dadweynaha reer Berbera waxaan leeyahay maanta aan ku dabaaldegno dhirtii aanu gacanteena ku beernay ee 2 sano ee barka ku dhow ee maanta ay qaarna la harsanayo qaarna la harsan doona insha Allah waxaan leenahay maynaan joojinin bishaan kaanu ku jirno xagaagii abril baa soo bilaabmaysa xagaagii horkiisii baan galeyna ilaa iyo abril uu noo qabanayaa geedka waxa la idin kareey Berbera dhirta beera oo dhirta beera oo ma aqbalayno guri iyo dukaan aan gurigiisa hortiisa aan hortiisa aan geedku weelin ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Saaxil Jeneraal Axmed Cismaan Xasan oo halkaas ka hadlay ayaa ku amaanay maamulka dawladda hoose horumarka dhinaca walba ee waayadan dambe ku talaabsanayaan isaguna si gaar ah u taabtay dhinaynta magaalada Berbera iyo waliba sameynta jidadka laamiga ee cusub sida laga wada dhawaajiyay maanta waxaysa saaran waa laba mid waa taa hore oo waa maalintii deegaanka oo sanadkii ugu dambeeyay kan iyo kii horeba waxaan aad ugu mashquulsanayn Berbera ahaan ama gobolka Saaxilba in aynu dhirta beero oo mudnaanta koowaadna ay leedahay Berbera oo golaha deegaanka iyo Maayir Cabdishakuur iyo xogeyihiisa iyo maamulkiisa oo isku xidhanay
ayaa ahaayeen kuwii maxaan ku lahaa fikirka ugu horeeyay inay magaalada cagaarka dhigaan keenay. Insha allah fikirkaasina uu hir galay oo waynu ka wada markhaati furaynaa. Maantana waa maalintii xuskeedii beeristii dhirtuna sideeda usii soconaysaa, waynu sii wadaynaa. Ee talabaad waa jidka aynu dhagax dhigayno. Waa qorshayaashii saa laydinka dhawaajiyeyba dowladda hoosena maxaan kula dejisnay hore usii dejiyeen. mar walba waxa laga shaqeynayaa dowladda ku mashquulsan tahay. Dowladdu laba dowladood ma kala aha, dowlad sare iyo dowlad hoose waa isku mid. dowladdu waxay ku mashquulsan tahay mar walba siday bulshadeeda u horumarin lahayd. Maxamed Cabdillaahi soo fadhiistay Star TV magaalada Berbera.